حالت بيولا انا هيا لغسو شيغيا ديغان كلاغو مغا عابولان كدبو او هستغا مغالا دغال كعيو اي حرونتو غبال كمدو ديغان كا ايا دادكا كسوغن انت بدن وحاي او بدن يهين داد حولو دخطو اه وحان اي شيغين ان حالت بيولا انا هاي سو وجهدي خار كمي ده دادكا ديغان كا او لحد لي ورباهين تا ايا شيغي ان حالت نروليت اي سو وجهدي dadka iyo dunyada halkaasii ku nool waxaana ay sheegeen in deegaanka uusan lahayn ceel biyoodyo waxaana ay baaq u direen dawladda Soomaaliya maamulka galmudug iyo hay'adaha bixiya gargaarka dad aan ceel gaarin dad aan baraaga sida guddoomiyaha u sheegay aan baraago weyn meeshaan oo haddii ay ku ruuyay aan markan horgolo loo baxsado aan ahayn nin walba shaandha yar oo naftiisa iyo durufsi la gashay buu qotay ayidina intaan laba bilo la gaaray aan bil la gaaray ayaa la laystay 20 kilometer ayaa biyo noogu sokeeya ayadana 70 doorarba ugu yar haddana waxaan la waayay qarashkii lagu soo qaadan lahaa baahi awgeed iyo shidaalaan awgeed haddan aan biyo lahayn oo ceel biyood lahayn baahidu aad bay u ballaaran tahay baahi badan weeye ilaah baa baahiyaha koobi kara laakiin baahid oon baa u daran hadda xilligan aan joogno oon waad arkaysaan dadka sidaasaa daacad ah baahiduna meesha deegaanku deegaan ballaaran weeye deegaan bartaan kaliya ay tahay maahan toban barood iyo wax ka badan ba markii Ilaahay deeqna siiyay wax laga bixin jiray maamulka gobolka iyo degmada iyo dowlad goboleedka galmudug ayagana sidoo kale ka codsanayna iyo walaalaha muslimiinta dhamaan meel ay joogaan ba oonkaasan haya baahidaasan haysta baahi aan ku filanahay maahan waa baahin deegaanka dhan haysta ayuu deegaamada dalka dhan nala mid yahay ba waxa noo dheeriyay anaga ceel biyood malihin baraago waaweyn malihin ceel noo dhow aan biyaha ka soo qaadan karna malihin 25 kilometer baa meesha deegaanka ugu sokeysa bay u jiraan biyuhu gooyadu awal markii hore lacag jaban bay ku jeeni jiday 70 bay ku keeni jiday 60 bay ku keeni jiday haddana 100 iyo wax ka badan bay maraysaa xaaladdan jirta waa u jeedaan xaalad qarsoon maahan ilaahay baa mahad iska leh meeshaan oon iyo abaar baa ka jira hooyooyinka degmada aanu ka mid ahay markeeda kale gabar agoon leeyahay hooyooyinka ka mid ahaan ahay waxaan codsanaynaa biyo in la kala soo gaaro meeshaan abaar foolxun baa ka jirta taabac la'aan baa ka jirta lacag la'aan baa ka jirta nuq la'aan baa ka jirta dad iyo dunyo waa la isku cakiran yahay waxaan ka codsanaynaa gobolka degmada iyo galmudug inay isag dhibaatadan ay u jeedaan in nala kala soo dagaalamo Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City magaalada Jowhar.